warqoraalo oo ka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda dhalinyarada weli ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo tababar ciidan loogu qaaday dalkaas iyaga oo dalbaday in aanan xil dambe lagu aaminin madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoraalkan ka soo baxay midowga musharaxiinta ayaa waxaa walaac loogu muujiyay dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo dowlada caalami ahba sheegeen in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay wuqooyiga dalka Ethiopia ee Tigray. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay nasiib darro tahay in madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhigaha ka fureysto waalidiintii dhalay caruurtaas. War saxaafadeed ka mid ah musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in gudigii uu u xilsaaray arintan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble ay yihiin kuwo magac u yeel ah oo ayna ku jiraan dadkii mas'uulka ka ahaa maamulka iyo siyaasadda loogu qaaday dhalinyaradaas dalka Eritrea. iyagoona ugu dambeyntii ugu baaqay madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku fashilmay xilkiisa oo uu ku takrifalay ilaalinta dastuurka qaranka. Ismaaciil Cabdul Qadir Cali, Goobjoog, Muqdisho. Maxaan ku xushaa safari remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifoonay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. استعمال كيد وسهل سيدا باتاجا مركا محاد توقيسا نقصو بوقو استعمال اديقين اديقو تقيا www.safariremit.com نقلق ايبقر سفر كان سفاري ريميت كدر سلعك تادا سفدود او امانا